magacaygu waa Cali Jaamac, waxaan ahay madaxa qaybta hagidda diyaaradaha Soomaaliya. Halkan waxaa ku rakiban qalab la yiraahdo communication facilities, diyaaradaha lagula hadlo ama lagu hoggaamiyo. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Laba qaybood waa raadiyaal, qayb waxa la yidhahda VHF, rangigeedu uu gaaro 200 mile 250 mile. Qayb waxaa la yidhahdaa HF, waa qayb waddanka oo dhan communication-kiisu gaaro. Qaybtaas waa HF-ka iyo raadiyaasha. Qaybta kale waxaa la yidhahdaa CBDLC, ADSC, waa latest technology loogu talagalay in looga gudbo isgaarsiinta raadiyaasha, gaar ahaan HF-ka oo kale oo had iyo goor communication-ka iyo duliyaasha iyo controllers-ku ay dhibaato kala kulmaan ismaqalka marka la kala fogaado. Mararka qaarkood waxaa laga wada hadlayaa 2000 kilomitir, 3000 kilomitir meel ka fog ayaa laga wada hadlayaa. Marka CBDLC-ga iyo ADSC-gu waxa weeye latest technology oo loogu talagalay in communication facility-ga lagu sahlo wadahadalka diyaarada duliyaasha iyo controllers-ka. Hawada Soomaaliya diyaarada aad u fara badan baa mara. Basically waxaana weeye arrintu air transport-ka ayaa guud ahaan kordhaya. Soomaaliyana waxay ku jirtaa wadamada air transport-ku aad u sii kordhaya, sababtoo ah isku socod xagga dhulka oo yar ayaa keentay inay kororto xadiga air transport-ku ay koraan. Guud ahaan diyaaradaha waxay u qaybsamaan qayb dul marta wadanka oo transit ah oo adduunyada u kala gooshta, qayb soo degaysa kana kacaysa. Marka dulmarka haddii aan qiyaaso 150 ilaa 200 in ku dhowo diyaaradood ayaa wadanka dulmara, oo inta badan u badan traffic ka yimaada Bariga Dhexe oo u socda Koonfurta Afrika ama Afrika inteeda badanba, iyo traffic ka yimaada Yurub oo u socda Indian Ocean-ka, gaar ahaan Seychelles, Mauritius, Reunion, Madagascar, dhulkaas oo dhan. Traffic-ga kale waxa uu badan yahay traffic domestic la yiraahdo, oo ah diyaaradaha wadanka soona dega kana kaca. Domestic-gu qiyaastii isaguna 200 oo flight waa gaaraya, oo guud ahaan wadanka oo dhan taga, dad magaalooyinka waaweyn kaliya. Laakiin subaxi garoonka haddaad timaado magaalo kasta ama tuulo kasta oo wadanka Soomaaliya ku taalaba diyaarada u kacaysa, diyaaradu ka imaanaysa. Taasina waxay ka mid tahay sababaha kordhiyay air transport.